ku dhawaad 113 shaqaale ah oo ka shaqeyn jiray madaarka diyaaradaha Ciigaal Airport ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shaqadii ay ka hayeen madaarka uu ka caydhiyay maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland. Waxa ay sheegeen in madaarka ka shaqeynayeen 8 sano ilaa 1 sano inta u dhaxaysa, waxayna madaxweynaha Somaliland ka dalbadeen inuu arrintaasi soo farageliyo. Waxaan nahay shaqaalihii ka shaqeynayay hay'adda duulimaadada iyo madaarada Somaliland. Waxaan ku shaqeynayay muddo dhan 8 sano, 7 sano, 4 sano, 5 sano, 2 sano, 1 sano. Waxaan isugu jirnaa shaqaale dhan 113 qof oo guud ahaan ka shaqeynayay dibaarmanada kala duwan ee madaarka iyo hay'adda duulimaadada hawada xafiiskeeda guud. Ahaa markii hore wasaaradda duulista iyo hawada. Saako aanu halkan idin ku yeelnay, waxaan idin ku yeelnay ama aanu kula hadlaynaa waxa weeye, maadaama aanu intaa shaqaale ahayn oo aanu ahayn shaqaale xuquuqdooda ay ka duwan tahay shaqaalaha kale ee ka shaqeeya waddanka ama dowladda u shaqeeya, waxaanu ku shaqeyn jirnay waqtiga ciidaha, waanu shaqeyn jirnay overtime iyo waqti maanaan lahayn, firaaqo toona maanaan lahayn, dadkayga lama nan ciidi jirin. Waxaanu shaqeyn jirnay oo kaliya taala shaqada dowladda aanu hayno. Waxaanu shaqeynaynay waqtiyada qaar full time baanu shaqeynaynay, 4 subaxnimo intaanu soo galno ayaanu baxaynay 6 galabnimo. Waqtiyada qaar shift baanu ku shaqeynaynoo gelin baanu shaqeynaynay. Shalay toole ayaa maareeyuhu noo yeedhay oo ay Isniin ahayd ayuu warqad soo qoray isagoo aan markaa nala hadal, si toosa noola hadal, waxba nooga sheegin. Qolo gruub kasta oo meel ka hawlgalaya ama tiim kasta oo meel ka hawlgalayay ama shaqaale kasta oo goob ka hawlgalaya wuxuu si toosa shaqadaha uga baxaan. Anigu khaasatan muddo 4 sano baan ahaa, waxaan ka shaqeynayay garoonka Ciigaal International Airport. Marka halkan waxaan ugu cadaynaynaa mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan hadduu isagu noo keenay yidhi maxaan ku dhahday saas shaqaalaha waxaa loo maareeyay iyo madaxweyne waxay qabatay doorashadaadii iyo xuquuqdaada loo xuquuqdaada dingaarsiinaya dadka maatida ah, maxaan ku dhahay waxba haysan. $100 baan ku shaqeyn jiray, kalixna waan joogi jiray, 4 habeenimo shaqada soo geli jiray, hooyo xaas layaal ahay ma fahamtay oo maxaan ku dhahday ay ubad yarar haysataa. Magacaygu waa Maxamed Bade Cabdi, aydeygu waa kaa waad Soomaaliyana waahay. Shot hore isniintii 20-kii bisha anagoo shaqada ku jirnaa ayaa waxa dhacday in shaqadii joojiyo. Kale maamulaha madaarka Ciigaal Airport ee magaalada Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa dhan iskaga leexiyay eedahaasi ay u soo jeediyeen shaqaalihiisii hore ula shaqeyn jiray. Ayeeshee waxa uu qiray in 66 qof oo hore uga shaqeyn jiray madaarka shaqada laga joojiyey, wuxuuna arrintaasi ku sababeeyey in isbeddel ku yimid hay'addii duulista iyo madaarada. waxaan jecelahay marka koowaad mujtamaca iyo dadweynahaba oo dhan inaan u caddeeyo haba yaraatee wax shaqaale ah oo shaqadaas laga eryay, haba yaraatee inaanay jirin. Marka koowaad, marka laga tegi waayo waxaa jira shaqaale, markaan ka hadlo madaarka caasimadda Ciigaal International Airport, shaqaale 66 qof ah oo temporary ahaa oo shaqada laga hakiyey. Sida la wada socotaan sababaha shaqada loogu hakiyeyna, berigii hore waxay ahaan jirtay wasaarad, waxaa joogi lahayd wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen iyo agaasime. Xeradig waxay u shaqeyn jirtay amaba ay u dhaqmi jirtay sida wasaaradaha kale qaranku ay u shaqeeyaan. Isbeddelkii dalka ka dhacay ee xisbigii madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee doortay Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka bedelay wasaaraddii nidaamkii iyo qorshihii hore ay u shaqeyn jirtay, waxaana uu ka dhigay hay'ad. Khadarka VSBC Argeysa.